mid ka mid ah deegaamada ugu ballaaran gobolka Sool uuna ka soo jeedo madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa isu dhiibay jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ay sheegeen qalalaasaha maalmihii ugu dambeeyay laga waday magaalada Laascaano oo diinana marnaba iyagu qayb ka ahayn kana noqon doonin deegaankani oo taariikh cusub qoray ayaa warkan waxa ay soo saareen waqti aad loogu baahan yahay xasiloonida iyo sida oo kale deganaanshaha deegaamada tan waxana aynu warbixinteena ku daaqadaynaa wajiga cusub ee uu marti gelinayo gobolka Sool iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeeyay deganaansha la'aan siyaasadeed ka jirtay magaalada Laascaano oo ayaa waxa isbedelay jawiga markaliye mid ka mid ah deegaamada ugu ballaaran uguna saameynta badan ayaa waxa ay sheegeen inaanay qayb ka ahayn nabadgelyo darada halkaas laga aloosay wax garadka arintani abaabulayay ayaa waxa ay sheegeen inaanay metelin sida oo kalena marnaba aanay saami ka qaadanayn nabadgelyo darada halkaas laga abuuray waxa xusid mudan deegaankan inuu ka soo jeedo madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo si weyn muddooyinkii ugu dambeeyay dabka ugu shidayay xaaladda magaalada Laascaano oo dhex xarunta gobolka Sool halkani oo ay gacmo badani ku jireen ayaa waxa muuqanaysa waqtigan xaadirka ah deegaankani inuu taariikh cusub ka galay isaga oo midnimada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida oo kale wada noolaanshaha dadka deegaankaasi wada degan qiimeeyay shirkii deegaankaasi ay ku qabsadeen magaalada Laascaano ayaa ahaa mid aan loo dhamayn oo dadka gobolka Sool wada degani aanay ku midaysnayn waxana uu ku suntan yahay mid deegaan gaari uu kaga tashanayay aayihiisa inkastoo aanay ka soo bixin qodobo la mahadiyay waxana uu horseeday qalalaase iyo deganaansho la'aan hor leh markii uu soo dhamaaday iyadoo ila wareediyo xogogaalahu ay warbaahinta xogogaal heshay ay sheegayaan inaan halkaasi shir iyo ay ka tashiba ka socon hase yeeshee loogu diyaar garoobayay qalalaasaha iyo nabadgelyo darada markii dambe laga aloosay qodobada kulankaasi laga soo saaray ayaa ilo xogogaal iyo noo xaqiijiyeen inay ahaayeen kuwo sii qornaa laguna soo abaabulay shirkii ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta Soomaali Galbeed markan ayaa waxay u muuqanaysaa deegaamadii ugu saameynta badnaa inay ka baxeen xasilooni darada halkan laga abuuray taasi oo wax weyn ka tari doonta mustaqbalka nabadgelyada iyo midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed